waa munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ka dhacday hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gebi ahaanba ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedkan Hirshabelle oo ugu horreeya madaxweyne Cali Guudlaabi Xuseen ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed labada gole ee baarlamaanka xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya wasiirro iyo ku xigeeno ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya inta ay socotay munaasabadda ayaa la soo bandhigay heeso ka turjumaya dabaaldegga sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay xilligii dhidabada loo taagay dowlad goboleedkan Hirshabelle wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Fatax Qaasim iyo Qadiijo Maxamed Diiriye wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadallo dardaaran ugu horeen goobta ka jeediyay qofka markaan wax u dhiibano waa qof aan ku qanacsanahay sidaa darteed waa inaan la shaqeynaa waa inaan dhanka amniga ka taageernaa waa inaan dhaqaalaheena ku bixinaa waa inay ganacsatada hadday noqon lahayd muxuu ahaa garoonka hadday noqon lahayd wadooyinka hadday noqon lahayd hoteelada iyo magaaladan waxay amri lahayd waxbarashada xataa qaab private xataa inay waxa weeyaan hanti gashtaan madaxweynuhu waa og yahay madaxweynuhu ku xigeenku waa og yahay guddoonku waa og yahay aniga maalintii kursiga ugu horreeyay 8 sano tar la dooranayay galabtii subaxeedii aan ka baxay maanta markaan soo noqday Hirshabelle waa ka bedelan tahay dhowrii toddobaadkii maalmood oo aqalka sare ee isaan ka maqnaa inta ay socotay waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan waddanka Qatar ayaa si toos ah ugu jiray aaladda fogaan aragga ee loo yaqaan Zoomka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in la xalinayo tabashooyinka yaryar ee ka dhex jira dowlad goboleedka Hirshabelle Hirshabelle waxay diyaar u tahay inay xalliso booga dhaydo culaysyada ka jira dhexdeeda kama maranno qof ka mid ah Hirshabelle oo cabanaya ama tabanayo waxaana diyaar u nahay ha dheeraato ama ha dhawaatee inaan u boog dhagino la fariisano waqti siino ilaa uu ka caragooyo siino ugu dambaysna waxaan leenahay Hirshabelle way nagu filan tahay waxa laga shaqeynaya waa siyaasad erool maalinna ay kaa quslidi maalinna ay meelaha qaarkood ay ku istaajini na waa la ogyah waa la ogyah Hirshabellena waa dhisantay si sharciye ay ku dhisantay dowladda Soomaaliyeed dowladaha ka tirsan ay ka mid tahay beesha caalamkuna waa aqoonsan tahay dowladda Soomaaliyeedna waa aqoonsan tahay dibna ma u noqon doonto ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa dhammaan shacabka dowlad goboleedkan ugu hambalyeeyay munaasabadda sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in tabashada jirta si hoose loo xalin doono shala mas-uuliyadda dadka ugu sarreeyay maanta dadka ugu sarreeya birrina dad kale ugu sarreey doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo waa meerto laakiin waxaan meerto ahayn milkiyadda dowladda Hirshabelle waxaa iska leh ummadda Hirshabelle sidaas in la ogaadaan rabaa qof walebana waxaa laga rabaa meeshay joogto inay kor uga qaado magacaas dowladda Hirshabelle waa dhaxalay iyadu leedahay qofa maalinay mas-uuliyaddu qabahee milkiyaddaasi waa milki ummadda ka dhexaysa qofa meeshay joogto kor u qaadaan leeyahay runtii aad iyo aadana bulshada weynta ummadda Hirshabelle ugu mahadcelinayaa dal iyo dibad calanka ka babanaayo xaflada ka socda adduunka
دعاليسة دلية دبت حقيقة دي وحدر كيسة إني قلوبت أمضى يكوي انتهي وعلى كيرش بالله كبا بنايو وأنا أمي هتعلينا يقفك مدة دا أن مسؤولية دان هينو أمضى أن إنانو عدالة فلنو سسنانا أي أمضى قوة دا قناعدو الله نرالي كي يهي إنان كوهو قامنا نغاقوان هدي إلهي رالي كنغدو فتو سوماليد وحي تيرا دبي أور نقدون إذا توا كتلمان شان سنة دولة دانو جرتا إن العدالة كوه قامد دوننا وها عدينا أيو كله سر اللغو دورتي كله أقل كسر اللغو دورتي كل كان جوبن هدي إلهي رالي كان نقدو كله شعب كنا وحن لي هاي مسؤولين تهمي جو كها أيو أما عيد هذا كفر إذا هنقطو أما عيد كلوها موجر هنقطه والذين عدالة فلا عمر جوهر بينت سيتي جوهر وادكم هاد سنت هاي دعوة شد هذا إن أنا جوسو بيرتو حل عجا كاجما بحيسو كليه وحدو باهنت هاي إن اتفلو صار تبوجنا فيسبوك أما هاد سبسكرايب ده هذا جنا الكين يوتيوب أديكو برتماميت سنية سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات فرباهنت نأهل ورر يبرنامجيو أديكا كهاد ليه